دكتور راسف وسي ابي كرنور او اه وزير كعافمات كحكومه فيدرالك الصومالية ايا ده فورتي شر لو ارين سنيو وحك قبشدا حنونك كوفيد 19 iyo xaaladaha kale ee caafimaadka dalka ka jira waxaana shirkan ka qayb galay xubno matalaya wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedada dalka shaqaalaha guud ahaan saxaafada kulli waa wada dadaalaysan ajir iyo xasanad Allah idinka siiyo aad u mahadsantiin Dr. Yusuf Fusiya Abi Karnoor ayaa daafurka shirkan ka hadashay waxaana ay sharaxaad guud ka bixisay ujeedka shirkani waxaan ognahay maamul goboleedkan xaalado emergency inuu ku jiro iyadoo gurmad la sameynayo in saan loo soo dhaweeyo oo aanan la iloobin caafimaadkii weli laga hadlo waa wax runtii sharaf ah oo taariikhda gelisa ilaahayna waxaan u rajaynaynaa ummadeena meel alaala meeshay joogta dhibaatada iyo abaaraha iyo colaadda ilaahay inuu ka qaado insha allahu tacaala idinka soo sheegay muhiimadda shirkan uu leeyahay waa waxaan soo wada falanqeynay lix bilood aan kala maqneyn haddana waddanka isagoo doorasho ku jira inaan wada fadhinno inteenan aan ka hadlayno caafimaadka wax iyadana aad iyo aad loo amaano inay tahay waa idinku bogaadinayaa dhammaantiin inta soo diyaarisa kasoo qayb galayaasha dhammaantiin shaqo fiicana wada qabateen alxamdulilah ilaahay ginoo sahli saddexdan beri waxaan isu heli doonaa chance waqti aan ku falanqayno wax allaala wixii noo qabsoomay waxyaalaha naga dhiman siduu sheegay wasiir oogle maaha isqabqabsiga kala arinta duwanaan waxa waa wixii waa dhaqaajinay dhankeen u wadnaa maamul kasta maxaa u suurtoobay waxyaalihii inta aan kala maqneen shakiga jiray shaqada siday u socoto maxaa soo kordhay maxaan wada hagaajin karnaa waay maahe ma aha maxaan xal inaan yacni aan khilaaf aan xalinayna ma aha laakiin seen hore u wadi karnaa wax fiican u samayn karnaa marka alxamdulillah waxaan rajaynayaa maalinta ugu dambeysa saddexaad inaan insha allahu tacaala ay go-aamo badan wada qaadano annagoo wax ku wada ballanay shaqada qaybsanay iska warhayno isu maxaboonayna inaan kala tagno haddii alla idmo dhinaca kale xubnaha matalaya wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleeda dalka ayaa qudhooda ka hadlaya ahmiyadda shirkan ugu leeyahay waxaan rabnaa waxa la isweydaarsanayo wada tashiga macnaheedu maaha in uu yahay kala arti duwanaan macnaheedu waxa waaye war maxaa kaa maqna oo informationa oo aad haysataa maxaad haysan oo aad rabtaa inaad ogaato kadibna maxaan rabnaa inaan isla ogaano si aan ummaddeenna ugu adeegno marka macnaheedu waxa waaye inaan aragti kasta oo aan soo wada jeedino inay ahaato aragti positive ah wax tarayso kordhinayso kobcinayso istaraatiijiyadda iyo yoolka aan ka leenahay ummaddeena inay helaan caafimaad taama saddex maalmood oo xiriir ah ayuu shirkani ka socon doonaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaar ku ah maamulka Jubbaland waxaana la filayaa in laga soo saaro go'aano la xiriira shirkani Maxamuud Aad warbaahinta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaagama baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.